gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka togdheer maxamuud xasan saleeban doob oo qaar ka mid a warfidyeenka maanta kula hadlay xarunta xisbiga wadani ee gobolka togdheer ayaa waxa uu bulshada gobolka togdheer u diray fariin wacyi gelineed fariintaas oo ku aadanayd in bulshada gobolka togdheer ay isu diyaariyaan diwaangelinta codbixinta oo 8-ka bishan si rasmiya uga bilaabmaysa gobolka togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka togdheer waxa uu gudida komishinka doorashooyinka ugu baaqay in sanduuqda diwaangelinta la geeyo qaar ka mid a IDP-yada ay ku nool yihiin dadkii ay abaartu ay barakicisay waxaynoo bilaabaysa diiwaangelintii 7-ka bisha dhammaan dadweynaha gobolka togdheer waxaan ugu baaqaynaa xisbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaarka codbixiyaha muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaarka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo waxay nagu soo foolle oo aynu wadaogsoonahay 7-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii gobolka togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa iyo ciddii uu ka lumayo loo beddelaayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga waxaan ugu baaqaynaa inta ay diiwaangelintu socoto in waalidiintu xil iska saarto da'yarta oo ay geeyaan goobaha codbixinta goobaha diiwaangelinta codbixinta laga qaadanayo ay geeyaan oo ay la socdaan qof waliba inuu qofkiisii kaarkii qaatay inaanu iska buuqno unoo durbaana iska qaadano xilliga kaambeynka adigoo aan haysanba kaad waxba kuma tarto laakiin waxa kuu goysa adigoo kaad haysta in aad maxay ahaytooy aad deeg qabsato shaqadaada waxaan kalan halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolleyda way xadidan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa jira ADP-yo gobolka togdheer ku soo kordhay oo ilaa 56 ADP oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn dadkaasi waxay u baahan yihiin waa muwaadiniin waa dad xoolahoodii baxeen inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin xaquuqdooda muwaadinimo inay helaan bay u baahan yihiin arrinkaa komishinku u yaallaa taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumadda ay ugu diri lahayd maadaama dadku ay yihiin dad qaxuntiya ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo taasi waa arrin farsamo komishinku leeyahay marka dhammaan waxaan ku boorinayaa dadka maxay tahay maanta gobolka togdheer jooga iyadoo abaari ay jirto iyadoo ay ku mahadsan yihiin dadkii inoo hadlay laakiin dayarta inay soo kortay iyo dadkeenna inaga maqnaa aan xilliga jaanis u helin weeye dadka la diiwaangelinaya taana waxa weeye ka xusbi ahaan waanu ka hawlgalay in gobolka togdheer la dambaysiiyo iyo in maxay tahay wax lala qabtaba waan isku daynay cabdiraxmaan cabdilaahi xasan telefishinka somnews magaalada burco